waxaanu saaka kormeer indhaindhayna ku soo marnay meelaha biyomareennada ama laagaha ee buundooyinka hoostooda degmada axmed macalin haaruun oo runtii qaarna aanu shaqo ka qabanay qaarna aanu hawshoodiima ka wadno. Dadweynaha waxaanu uga digaynaa in maaragtay runtii waxyaabaha xashiishka ama maaragtay lasoo raacinaya ee imanaya ee gufeynaya inay maaragtay iska ilaaliyaan. Siday la wada socono, waxaynu ku guda jirnaa xilli roobaadkii, aynu ilaahay ka rajaynaynay inuu roobku maaragtay noodo oo nimcadana runtii ay noo daaday horeenteedii. Markay roobku daayay, inta badan dhibaatooyin badan baa soo baxa. Dadweynaha ku dhaqan degmada axmed macalin haaruun, waxaan ka codsanayaa horta marka ugu horeysa inay nadaafadda iyo sanitation ka ilaalino oo goobaha biyaha xidhaya ee lasoo raacinayo sida taayirada xashiishka waxyaabaha maaratay runtii caafimaad darrada u wanaagsan inaynu iska dayno. Runtii oo dhanku dhaqankaasi runtii dhaqan aad iyo aad u xun yahay. Meelaha drainageka haddii aynu xashiishka soo raacino ama alaabooyin soo raacino, waxaa laga yaabaa inuu goobihii biyomareenadaha ay gufaysmaan, dabadeedna uu daadadka ay dibadda soo maraan. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha guud ahaan caasimadda iyo gaar ahaanba reer macalin haaruunba arrintaa fayadhowrka iyo xashiishka lasoo raacinayo inaynu iska ilaalino. Sidoo kale waxaan rajaynayaa iyadana marka xilliyada roobka khataro badan baa jira, in dadka laagaha iyo dooxyada maaragtay hooy ama deegaan ka dhigtay inay iyaguna runtii ka fogaadaan. Waayo waxa weeyaan dee roobku marka biyuhu ay xoogaystaan meelihii ay mari jirin bay marayaan. Marka ma aha inaynu nafaheenna iyo caruurteenna iyo dadkeenna aynu khatar gelino. Anagu run ahaantii xilliyada roobku uu jiro ama uu soo yeelyeeshaba amartisigaan ku jirnaa. Goob kasta oo maaragtay wax ka dhacaan waxaan rajaynaynaa inaanu ka jawaabno, laakiin idinku laftiinu ina wax badan noo fududaysaan oo dhibaatooyinka dee maaragtay aynu arkayno inay idinkuna ka digtoonaataan oo kii doox deganaa inuu dooxii ka fogaado, kii biyaha xashiishka soo raacinayay meesha biyomareenka awdaayay aynu ku mashquuli lahayn intaanu biyomareenka maaragtay furayno, inuu isaguna maaragtay runtii idinka waantoobo. Cabashooyin kalaa iyaguna yimaada xaafadaha jaarka oo runtii iyaguna mooses isku xidha oo qof waliba isu isleeyahay biyaha protection ama iska ilaali ama isdhaafi, inuu qof kale oo muwaadin kale oo ay jaar yihiin oo runtii ay xaq badan isku leeyihiin inuu biyihii ku duwo dabna biyaha ay maaragtay qofkii kale gurigiisa galaan. Taana waan ka digaynaa meelaha qafkuna da inaanu ciid ama maaragtay gebyan ama maaragtay aanu iska dhigan ee qofka ay la soo socodsiiyeen haddii uu doonayo inuu daadkii protection iskaga sameeyo, in injineerada iyo cidda maaragtay aqoonta u leh qaabkii biyaha loo maaraynayo uu noo yimaado si aanu ugu fududayno oo qofku aanu ciidun meel iska dhigan si aanu qofka kale walaalkiya aanay maaragtay biyaha ugu gelin. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa in la digtoonaado roobabka iyo maaragtay mushkiladaha dee laiska ilaaliyo.